16-kii Abriil 1957-dii haddaan u nimaado waxaa la dilay Maxamed Kamaaluddiin Saalex oo markaas da'diisu ahayd 46 sano. Diblomaasi sharci yaqaan uu ahaa oo masaari ah, dilkiisa maxaa isna laga ogyahay? Dilkiisana asna waa dhacay, taariikhdaas aa sheegaysa uu dhacay. Dalkiisa wakiil uga ahaa Soomaaliya, dilkiisa nina loo qabtay asna, oo aan baxsanba oo meeshii joogay adiiba la qabtay. Ninkii maxkamada la keenay, dacwadiisu cabaaray socotay oo joornaalaadka waagaa soo bixi jiray 1977-dii maalin la arko wixii lagu hadlo iyo wixii la yiri iyo kulli sheegayay. Dad badan oo salfadaa jira, badan yaanan dhihin, laakiin laba nin oo deputati oo reer Alta Juba oo Cabdulqaadir Maxamed Aadan Zoba ku jiro iyo Xaaji Mursal dhihi jiro asna deputata, yaa wuxuu yiri waa igula jireen, laakiin wax caddayn ahaa lagu waayay. Labadaasna waa la sii daayay, baarlamaankay ku jireen waxaa laga qaaday, immunitygii aa laga qaaday. Wixii daboolayay Soomaalida xasaan ay dhahaan, laakiin waxay ka wadaan makasin xasaanada, laakiin kulliba aniga immunity aan ka saay. Immunitygii qabeen maxkamada la keenay, waa la sii daayay. Dembiga wuxuu ku haray ninkan gacan ku dhiig lahaa keliya, nin reer Dhabood oo ayaa la yiri Masar wax ku soo bartay waqti ka mid ah, kadib la soo celiyey. Waxaa la yiraahdaa waxbarashadii iyo qafal xumo kale iyo aduu ma aqaan waxba lagu soo celiyey. Nin wuxuu u ekaay arsanaya oo masaarida cadaawadu qabay. Marka naturalmente sheekada magaalada socotay waxaa ahayn in qolyihii Italiyaaniga ay ka dambeeyeen, laakiin taas raad uma hayno iyo sababta ay uga dambeyn karaan mar haddii dowlad Soomaaliyeed ay jirto. 1977-dii jaa waxaa jiray dowlad Soomaaliyeed oo gudaha ah. Waxaa la sheegaa inuu ahay nin firfircoon oo Soomaalida jecel oo u dadaala, si kastoo siyaasada dowladdiisa uu u fulinayay oo meesha dan uu ka lahaa, haddana nin ay Soomaalidu ka didsanaayeen maahayn. Maxaa loo dili karay marka Kamaal? Taasaan yaabna wax kuu sheegi karaa. Wararku waa badan yihiin, kolleyba meesha kama maqnayn sida la tuumayo dowladdii meesha xukuntay, laakiin qofna kuuma sheegi karo isaga iyo dowladda Talyaanigu taasay isku khilaafeen ama tanay isku diideen ama waxaasoo hor istaagnaa madax banaanidii Soomaalida horey u socotay. Waa la socday, wax dhibaataa ma jirin oo isaga uu ka qaban karay ama uu ka hor istaagnaa maaragtay in la qabto. Lama garan karo, laakiin dadka waa iska taqaanaa uun la tuumaya. Marka wax loo dili karay oo cadaawad cid u gaar ah oo cadaawad kala dhexayn kartay umaleymay marba haddii 1977-dii la gaaray wax la arkaa ay ku socdeen sidii la rabay oo maamulkii gobollada magaalada Xamar booliska kulli Soomaaliya loo dhiibay ama waxaa la bilaabay in Soomaali loo dhiibo. Xukuumad waa la dhisay, marka sidii lagu socday marka ma garan karo. Qofkii sheegayna ha sheego wax asaga iyo dowladda Talyaanigu isku galen ama lagu dilo ama wiilkan loo soo diro nin wuxuu ahaa diblomaat ah, wadamo badan kasoo shaqeeyey oo Sweden aan arkayay, Afrika wadamo badan Afrikaan aan arkayay kasoo shaqeeyey, nin dhul badan soo mar u ahaa, Suuriya xataa kasoo shaqeeyey, carabta wadamo kamid oo kasoo shaqeeyey. Marka dilkiisa kulleyba dil siyaasada u ahaa, arrimo siyaasada jiri karo ninkan loo dilay, wax kaloo hadda muuqda ma jiraan, ama si qof shil gaaro shil kuma dhiban ninkii oo dad kala dhexeey. Laakiin xil wuxuu saaraa maxkamaddii iyo cadaaladdii in la ogaado sababta ninkan u dhintay cidda ka dambeysa. Maxaa macluumaad la helay?
wax macluumaada hor la helay ma arko nasiib darro ma arkin gal dacwadeedkii ma arkin laakiin intaan ka xasuuso joornaalka aan ka akhrinayay wax la arkay waxay ku soo wareegsameen wiilkan wax dilay marba meel lacaga lay siiyey cabdiqaadir zoobo waxay siiyey maalin intaasa lay siiyey xataa sabab cabdiqaadir zoobo iyo ninka kaleoo dibutaatiga reealta jubada ay ninkan diblomaatka masar ay u dilaan xataa ma jirin cabdiqaadir zoobaha naftiisa masar wax kusoo bartay oo wiilkan ay isugu waa wada joogeen waxa ugu maqaala xaaska ninka masartaahu la dilay inay tiri ma qabo aniga in cabdiqaadir zoobe inuu dilkaas ku jiray barke waa u imaan jiray odagaygu saaxiib la ahaa inay tiriya maqle xataa oo iyadu waa baciisatay taas bilaa tuunka weyn waxay saaraysay aan u malaynaa talyaaniga si kasiisa afka uu ballaarin laakiin kulleyba cabdiqaadir zoobe way ka saaraysay waxay lahayd waa ninoo imaan jiro saaxiibkiinu ahaa si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid